labadaba waxaa laga oofinayaa xadkii kasaasta ahaa waxayna nolosha si bareerah u dhaafiyeen muwaadiniin ay ood iyo ceesh wadaag ahaayeen cabdijamaal cabdulaahi xayle waxauusi bareerah u dila marxuum cabdixakiim maxamuud khaliif marxuumka ayaa ku howlanaa dib uhabeynta iyo wax kabedelka hooy uu ka degganaa wada jir waxaana howlwadanadii ku howlanaa bilic soocelinta dhismaha shaqada ka joojiyey cabdijamaal isagoo u dan leh in laga baadsiiyo guriga marxuumka ayaa isna iska diida sidaas ayuuna xabad uga jaro wadnaha cabdishakuur axmed maxamuud ayaa isna nolosha dhaafiyey xasan maxamed shire waxa ay weriyeen maragyadii la dhegaystay xilligii maxkamadeyntiisa ah in si ku talagal iyo faraqabad ah uu ku sii daayay xabado saaxiibkiisa ay boliiska ka wada tirsanaayeen maxkamadda ciidamada ayaa hore ugu xukuntay dil toogasha ah labadaba waxaana laga oofiyey bilowgii maalintan xadkii khasaasta ahaa sida toogashada kadib uu fagaaraha iskool bolizia ka sheegay محمد عبد الله خليف هل لي حجنا كعيد ما دخل كسيدة وحي محكمة الدرجة كوادع إذا ما دخل كسيدة أوفر يستي دعوة عقابات الله يستي إذا سنة عبد الجمال عبد الله حيلة صدقني إلى بجرا إن حاد سن وعيس كل شيء صبلا له كتر سن عيدا كبوليس كصومالية كاسو حفيز كحير لا لنت ما دخل كسيدة كسو إذا إن وصي بريرة ولا كع أودي لي مرحوم عبد حكيم محمود خليف تاريخ ذو مركي هيد لحي تبانكي بشي تضباد لبكون يلبي تبانكي دل كاس وكرد عيد جمد وذي جر وحين محكمة دكوع كنتي دل توغشو. أو أه قصاص تمرحوم عبد الحكيم محمود خليف تاريخ ذو مركي هيد كوي بشي سجالات لبكم سيدا حيتوان سيدا وكلت وحين محكمة دا, دا, دا عيد ما دغلب كسيدا دعوة العقابات كي هيستي أي ذي سنة إكس دبل بول عبد شكور أحمد محمود سجالي لواتن جرة هنا كاهو تكر ورسمي كل شيء جل كتر سن عيدا كبوليس كسوماليات kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum x o pool xasan maxamed shire oo ka tirsanaa guutada v i b ilaalada madaxda ee ciidanka buliiska soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd koobii sodonkii bishii koowaad lakunsdeaaaakii dilkaas oo ka dhacay degmada wadajir waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum xasan maxamed shire taariikhduu markay ahayd shantii bishii labaadlakusdlaaaaki maanta ay taariikhdu tahay dokii bishii saddexaad waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa kow x pol cabdishakuur axmed maxamuud labo cabdijamaal cabdulaahi xayle waagaashaanla sare xasan cali nuur shuute iyo jenaraal diibaan cali yarow ayaa fagaaraha fulinta toogashadan goobjoog ka ah waxaana waajibkan gudashadiisa qaatay ciidamada gaarkaah ee haramcad iyo kuufiyaasta milatariga عادوا غادر العصور به، أنت كح، تيرك عدالدة.